bilowga noloshoodii uu aabihiina abuuray ifakeen ayaga waxa ay u ahayd nolol caafimaad iyo badqaba. Bedel Cabdinaasir Cusmaan iyo Aamina Cabdinaasir Cusmaan waa labada oo isxigo dhulyaal la lahaa cudur aan baaris iyo dabiib midna loo geen sababtena duruufta danyarnimo ee qoyskan haysato. Waa dayar duruuftooda nolosha aan la wadaagin kuwa eebbe wax siiyey ee kaalmayn kara noloshooda. Waalidkii dhalay carruurtan waxay sheegeen inaysan garanayn xanuunka carruurtooda maadaama aysan haysan dhaqaale ay kula galaan xarun caafimaad. Mana jirto cid aan alla ahayn oo ka warqabta xaaladooda, mana ahan xanuunkan cudur ay ku dhasheen. Waxay caawimaad uga baahan yihiin cid walba oo ay fariintan soo gaarto. Umadda Islaamka oon ka codsanaya dalka hadday joogaan iyo dibadda hadday joogaanba dadkan masaakiinta ah oo halkaa daadsan waxay xanuunsanaayeen muddo 9 sano ah miduu xanuunsanaa, miduna 4 sano oo xanuunsanaa. Xilligaas masiibadu haleeshay iyo xilligan ma aysan helin wax daryeel iyo daawo, wax dhakhtar ah oo la geeyey ma jiraan. Waa u tabaro waayey, waa u nacfi waayey, waa u xoolo waayey. Wax awood ah oo aan u hayo habay yaraatee ma ayna jirin. Waxay iiga soo dhammaatay inaan u qaylo dhaansado dadka mucsiriinta oo muslimka ah oo wax la bixi kara oo sadaqaysan karo Ilaahay dartii wax la bixi kara, inaan u bandhigo baa iiga soo dhammaatay. Markaan waxaan codsanayaa oon dadka mucsiriinta ka codsanayaa ciddii gacan ka geysan kara dadka inay wax ku sadaqaystaan oo gacan ka geystaan. Wax alla wixii bini'aadamnimada daneeya muslim iyo gaalo meel kastoo ay joogaan dadkaas in ay u gurmadaan. Khaasatan ummadda Soomaaliyeed baan haddana si gaara ugu baaqayaa ummaddaas, dadkaas walaalahooda oo halkaa masaakiinta oo daadsan, inay u gargaaraan, u gurmadaan, gacan qabtaan oo ka taageeraan dhibaatada haysaha inay la qaybsadaan. Carruurtan intay xanuunsanayeen see loo hayaa barashara? Carruurtan wiilkan isaga oo 5 sano jira baa xanuun ku qabtay. 5 sano isagoo jira baa xanuun ku qabtay, wuu dhacay. Suu socday buu dhacay, hal mar buu dhacay. Sintaasa aba layga hayaa buu yiri hameenkii ugu horreysay xanuunka. Sintaas baa layga hayaa buu yiri hameenkaas iyo hameenka caawa 4 sano buu ku soo tarayay xanuunkaas oo soo waday, wuu dhacay. Oo 4 sano uu hitaqitaqilahaa oo dhacahayo ku fahayo gurguuranayay. Hadda wuxuu marayaa heer baralis uu noqdo oo uusan gurguuran karin. Noocaa dee aad ku arkaysaan dindihiisa ku aragtaa, indhihiina ku aragtaa. Gabadhu sidoo kale abaarkii 4 sano ka hor bay iyaduna xanuunsatay, shuban biyood baa ku dhacay. Markii u horreysay adigu ka bacdi ma kicin, tabtii bay baaqi ku tahay. Marka socodkooda bannaankooda markii xaajada u baahdaan maxaa la sameeyaa? Waa la qaadaa. Saad arkaysay haddeer oo wiilku u qaadayay baa loo qaadaa. Kaadida bannaanka la geeyaa, waa la soo celiyaa, gogoshaa lagu soo jiifiyaa. Waxaba yaraatee nuuxnuuxsi dareen oo kaleeta maaylaan. Daryeel caafimaad degmada haato meel ka baxsan haato? Meel haba yaraatee caawud waa ka baxsan oo aan geeyay dadkaas lama arko. Caawudaana dawo iyo daryeel midna kama yihin. Waxay tahay waa tabar la'aan awgeed. Waa u nacfi waayey, waa u xoolo waayey, waa u dadnimo waayey, wax aan kula tacaalan waayey. Hooyo, cudurkan haya wiilkaas oo 5 sano jiraha xanuun ku qabtay, markuu qabtayna anakuna waxba maana haysan, dad iska reemiyihaan ahayn. Waxa loo qabtay iyo waxaan u qabanay midna ma jirin isbitaal iyo midnana maanaan geysan. Waxaa loo qabtay faraha foodooda unbay dhiganayeen. Markii horeeto waa ninkaanu dhiganahayay, horena waa u dhacahayay. Haddana waxayba marayaan inay umateedkii ka istaagaan oo ay dad baralisa ay noqdaan, bartaa ay jiifaanna wax looga guro, jaqafka looga qaado. Waxa goob caafimaad la yiraa innaba hawl ekaatee maanaan geyn, daheliyadna nama tarin, annakuna waa u weynay. Tagsigooda iyo maxaan ku dhahaa daawadooda intaba waa u weynay. Ka sokow inaad daawo iyo raadisaan oo dabiib kaleoo caafimaad. Baaritaanka xanuunka haya wuxuu yahay?
ما نبارن وحن بارن نتان قبرنا بملها هالكاسيس كيالان وحن هلا نواصلنا وحن كدي منو حتى نكدي منو واح كدي منو نقوض كدي من هيا محق مدى مسلمين تاي مسلمين تاي بدي أود وحقا ما كدي محق عود سنة سنة وحن قعد سنة إن مسلمين تا إلى هاي دم بقول هذا لف وحي ولا لها يا وحن نوتر كرا إن النوتر عندل يدبد ب بعد نقعد سنة إن أي وحن نوقبتان وحي وحن نوقب نكرا وحصل قي سنة هاي أي جرا إلى هاي خير هسي فضلا ولا لا وحي هذا ودك هاي قيب قاضو لا تعارده يبرقبك عرورتان سيدي الدبيب وهل لهايين